المتفادى واني كلامك مصلحة دا علي منك وضا مريك نوروكيو يسمن أبلاقي بحيو تكويهي كما يدن وحيسو مريك Urugiyo yisman abalaga baxyo dadku weey ka maydan waxay soo mareen marhadi laysiimid waa ma hadalle waa inaan midowno ismoojina marhadi laysiimid waa ma hadalle waa inaan midowno ismoojina waa mahadsantihiin ree cabdigaab duqeyda iyo maamooyinka hooyooyinka iyo dhalinyarada si aad noogu soo baxdeen aad muxuu ahaayey muheshimiwaaga noola soo dhaweyseen horta waa ku mahadsantihiin jazaakumallahu khayr aljazaa annaga warkeenna waana iska gaaban yahay waana iska caddi wax lagu marganaya maaha wax gaaban oo cad short precise and brief alla english short precise and brief waa war cad oo kooban oo gaaban wa marka annaga socodkeenni maqsadku ahaa iyo hadafkii aan u soconay unbaa idin sheegi in yar idin durmari intaa kadibna duqeydeenni baan yaan kusoo dhoweyneyna marka saas ayaan barsada ku daadayn doonaa haddii ilaa yiraahdo waxaa idiin keenay wiil wiilashiinni ka mid a oo magaciisa la yirahdo idris cali dacar oo u taagan m c a saaqa word waa nin macalin ah oo dadka hadda meeshan taagan intuu usoo akhriyay waxa inta da-da yar waxa meesha taagan intuu usoo akhriyay intuu usoo akhrin intuu usoo akhriyaa badan dadka da-da yaree isguulleyda duqeyda meesha taaganna wuxuu caruurtooda usoo akhriyey iyo intuu usoo akhrin intuu ilmahooda usoo akhriyaa badan waa nin inta yareed uu akhristay iskuullada iyo uu joogay tolkiisa iyo dadkiisa anfacay wa marka wiilkaas ayaan idiin wadnay wuxuuna u taagan yahay kursiga m c a saaqa word nin horaan xil soo qabtay ma aha soomaalidu waxay tiraahdaba leh ama ugub gado ama aqoon gado ninka hadduu curtay hadduuba koogi ya wax hore oo cillado hore iyo scratches iyo faulty lines iyo ma qabo marka walaalayaal saad noogu soo baxdeen waa ku mahadsantihiin waxaan kusoo dhoweynii intaa hore dhaxun bay ahayd iyo maqsadkaan meeshaan u imaanay marka waxaan kusoo dhoweyn duqeydeenni waxaan ku bilaabaynaa duqa aabagorod dadkan sii joogay ee cowdaq iyo martida imaatayba asalaamu calaykum waxa weeyo wiilkan muxuu u socdaa gambarka m c a waana nin ugub oo maanta hor leeyahay casha markay ugubka tahay waa caano yarta markay laba dhal gaadhana waa cadees fican baa laga heli waa caanaysan marka hadda waa ugub mooga hadda ugubka wuu iska badhoobay laakiin waa ugub gambarkan saaqa wood buuna u socdaa saadaalintiisana kutoka dayrta aaranka isku furkii ama dhexooda saadaalintiisa way soo socotay laakiin wax walbaba cirka markuu di-i wuu shuucaa wuxuu shuucaa runtu buu u tagaa buu hilaaci buu di-i hadda waqti badan buu saadaalinta soo socotay la hadda balameed inkastoo ay jabin saadaalinta hadda wuu yar dhex jirnaa laakiin hadda gambarkaabuu socdaa
محاجرتا ساقا ووت انبا كون نول عوضاقة ان انت اياد هيد كنتو كاشاري درديري بالاقة صوب اللاوي ابلكيشن ماس كاشار لوتاقي هادانا ماشن با اماتي انكاس وان ودنا دادك عوضاق هانو نراقا داربنا ماها ادنگري كيري عوضاق لا واحد سقونجين وان عوضاق وقادن كارن رما يستقن بركة هاد بان نكي سوق على أول كيني اللي ها هاته ان ننكن ومع الزقول بوها ومع ركتي يونيفز ما نحن عرور بضان بقصة أخرية سعدالان تيراب بلان بلا بقصة أخرستي ان والغا ما تشكت هده محي تاي انا هادو عمانا هاي خون تادن وان لقاري دونا كوا هورن ومجيرين كورن ولي جيبو اسكان جيرين maan rabnaa ninkan in nala qaado hadii awood aqbaan u ridanahay moogii aadan gari karin maay ogaada saaqa wado dhan wey wixii ku nool Idris Cali inaan qaadno oo maanta nala qaado qoys aan cidu ka dhashay aan iyo awood aqbo adu soo galo awood aqdil buqadi ah niki gomon ninkii wax ku dhaco MCA ga zabinka hore muxuu ka ahan jiray console baladi jiray laakiin eega muxuu tagay mesh MB sawta ayada dhefta mesha tagta wad u durqi gambarka uu weyn yahay uu ku qaadi kara ninka turki marka ninkan hanala la qaado maanta barsadan maxaan u umaanay maanta meshan cod ku idil yahay Idris Cali inaan nala qaadaan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh uu furan yahay nin walba odayo meesha taagan baa ka hadli doona ninkan meesha taagan ee maanta aan u socono kursigaas yar ee gaaban ee MCA ga raadinayaa waa nin laga aqaano balanbala constitutional meel aan laga aqaanin ma jirto dhalinyarada wadankan balanbala joogto mid saaqa joogto mid haali kaasho joogto mid dalay joogto mid ku tooka gaarisa waa nin aad u magac dheer weer Idris Caldaar baa la rastaan ugu magac dheeraan jiray seven ka horada goyl la yaab jireen oo gas aad u fara badan buu qabi jiray balaad gas fara badan dadka maashar iyo gaar soo xidhi jiray warragii timaha badnaaba socda dadka inuu iska baru rabin ninka leen markuu waxa deysanayba dambu kala hayleen inuu is baru rabin leen ummada dhana meesha taagan markuu waxa la yiri shalay ilaa dheedheeray baan soo soconay ilaa iyo maxaan imaanay kaasho markaan meesha tagnaba anagii duqay aan u soconay waxna garan malay asagii laakiin meey markuu sii taagiba alla waa rasta alla waa Idris Cali halkaan baa laga sii qaadan nin walba wuxuu dhiyoon ana ilmeega soo tacliimisay dabeecadaadan garani nin talka iyo dadkan wax u qaban karaa tahay warne oo adib inaad socoto kumaana moodeenina maanta baan fursad haysana dadka dhanaaba sidaan baynagu soo dhaweynayaan marka alxamdulillaahi ninkan waa walaalkiin wuxuu doonayaa waxa weeyaan kursiga MCS ku doonayaa aan warkan hore ka fiican kaasa ka fiican marka waxa weeyo kan ma hadlay ibra ragat marka waxa weeyo aan wiilkan wuxuu ku soo qooqay waa reer tolkiisa waa reer balanbala waa reer saaqaawood waxa weeyaan in allaali inta cawdaaq ee taqaano waxa weeyaan dhalinyartiisu la tashaday odayaashiisu la tashaday kutoka balanbala constituency intaas nin kastoo dhalinyar aba support ninkii balanbala jiray kii daanyar jiray kii gaaris ka soo ka jiray nin kasta wuxuu support ku siiyay inuu istaago waa nimay dhalinta jecel yihiin aadna wataan anagana beeshi uu ka dhashay anagana ma aragtay beeshi uu ka dhashay ee cid ma aragtay dhashay waxa weeye asagay soo xulatay weena soo qaaday rag badan walaaliye baa la taagan ragaasna waa loo kala talin doona waxa weeyaan waxaan u sheegaynaa walaalaha cawdaaqe ee meesha imaadeen haday ki imaadeen saaqaawood iyo haday ki imaadeen balanbala constituency
iyo hadii haali iyo kaasho ka yimaadeen iyo hadii dalay ka dheer ka yimaadeen ba waxaan idin wadna waa wiilka waana nin dhalinyaro idaan fici doona weeyaan waxa weeyaan ninka markuu yar yahay wuxuu la iman doona ma garanayst waxa weeyaan laakiin ninka shaqo markuu soo qabto waad garanay inuu waxa leeyahay wax hagaaji ninka waa nin cusub waana ninka maanta waxa weeyaan asagoo wali shaqo soo qabanin asagoo wali shaqo soo qabanin ayay ummadii ammaan ka dulbadisay ayay ummadii oo dhan baratay ayay ummadii oo dhan bay soo dhaweynaysaa weer haddii uu shaqo sii fariisto meel sii tagana waxaan filayaa ummadii inay dhihi doonaanba war wax kastaba asaga hana loogu dhiibo wax kastaba asaga hana loogu dhiibo inay dhihi doonaan ayaan rajaynaynaa marka walaalaha muslimiinta iyo walaalaha maarta cawda aqmay isku imaadeen waxaan idin sheegaynaa annaga wiilkan baan wadanaa la dhaho idris cali dacar balanbalaagan maarta wuxuu gambarka wuxuu u taagan yahay constitutionkan saaqa marka waxaan doonaynaa dhammaantiin wixii dantiina ama howlqabadkiisa asaa ka hadli doona aniga waxaan idiin sheegun inaan waxaan wadana wiilkan uu yahay aadnan ma taqaanaad nagu soo raacdin aad ma taqaanaad ma taqaana aad nagu soo raacdin baan rajaynayaa intaasaana kaga baxaa walaalahan kalaan oga baxaa fursad feeri cawdaaqa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu horta waa salaamintiin kolley ninkan waa garanaysaan waa idris cali dacar kolley nin walba meeshuu jooga dee dhalintahay dee odayaal tahay way ka warqabtaa kolley ninka jirada in baa lala sheekaystaa doowa aabbahay markuu lugta bigibigiga uu jaray xubintiisan dhareerka u daadanay haataa rag ragga madaxda waan u cabtay asagii oo waxba ahayn oo iska shibci ah wuxuu hadda maanta aabbahay uu ka soo qaatay kolley jeebkayga igu jirtaa maanta qabiil hebel baan nahayiyo ree hebel baan wadanaayo wax kastaan wadanaayo waa ka baxa hal baajin eh tolkeeda ma anfacdo hasha caano badan toban qoys baa kala shuban toban qoys yaa kala shubani marka dadkan maanta isgarab didi waa nin dantiisa raasan iyo nin tolkiisa inuu wax inuu u qabta rabo marka kolley annaga hadda waxaan fadhinaa waddadan dheer waddadan dheer yaan fadhinaa kolley waxaa dee ani hadda waxaa kolley walgar nuur aadan fa waa ninka foosh xun baan ni hadda ninka inaa maal faara foosh xun baan ah kolley gabdhaha cawdaa way wala garanayaan haa marka ninkan waa nin yar maadaama nin yar uu yahay maskax buu leeyahy kun maanta hadda aabbahay waqtiga ka dhuminaysa oo fadhi la gashay oo maantana kursiga u taagan aabbahayna fadhiga maanta ka dhumisay maalinkuu raarta saarnaa ninkan meeshuu iiga soo baxay aniga ilaahay inbaa og kolley hadday rag unbaa nahay hadday maalinka ayada ahayd murugtii qabatay nin booran u dhashay yaa intuu wuxuu ninka saa u fiiriy yiri ninkan siddeetan iyo shan kun baan yaan lugtiisa ku tali maxaa barka iyada ahayd murug xunba ay qabatay ninkiisu wuu la galaan gashay wuu la raadaa dhacay marka hadalka waan ka yar kala tegay markuu bigibigon lugta goynahay kaashaa la keenay meesha xaaji boqor rag badan baa yidhi warduqan wilishiisa ma joogaan wuu tegey wuxuu yidhi wilishiisa ana ah rag gadaasha daba taagnaa markuu duqi ninkan ninkan markuu saa yidhi iyo wiil kaloo hadda maanta ibraahim asagana maanta mahadiisa aan dhammayn karin oo walaal asagana yaa raggii daba taagnaaba hal nin yaasaa yaa hoosta ka gala wiilkan maanta dhaarta aabbahay waxba muu kale ogeyn markuu isbitaalka balanbalaa geynahay wilishiisiba u imaadeen ana jameecaan u kacay jameeca yaan u kahay maxaalay wiilkaasaa maanta aabbaha lugti waa la tolay miyirkugu soo miyirsaday gaarigu la soo saaray gurigiisuu la keenay
لارتي ماشي وحن أوجد ماشي جماعة دي هرتوا واحد كستا عوضاقو اندهت لما اجي انتي طبلا صوصيست هرتا يان جيدا حانك يان لقلن وروحها لير اما اوقف قضاء اما اقان قضاء ما انت ان تاغان قبض لصوفر اي قرابت اي قبض اوقف كسو عمل ماها قبض ان اوقف كأي ما انت قولها دلووك هيرو ادا ادا بسن تان قرابت ان نيك معنى وكسوفر اي قلسو قلي ما تايز ماها يا وروان كلا اغنى عوض اغمانت انت ويلة ان صوت سيني ومانا كلا حرن انا هاتا كوري وحاوي بلنبلا بلنبلا وي كوري يعني حتى قوس انا قد امرهن ويلي عوض اغمان روح عوض رجي مانت صوت قلي وان كلا اغنى الا وحاوي قاتان عوض اغمد مانت صوتان نيشيغي جيت كعوضك إسكت دافع كذا نينك إسكا أصعد كلي إسكا صعده يا دمارك إسكا وتهل الليد هاي نينك أنا ما يقرب غشوا ما تو بهاي قرب غشوا يو بهاي إلا نينك دم بيو حاكو ما قبته نينك دم بيو حبكو ما قبنا هيو أنا كجيت كم بتاعنا هاي أو دتك وان كلا برناي دتك ويبي كجوجا هدا بيها إلما أقدر سنة بحب ما كلوه annaka jidkan baan ku taaganahay jidkan maanta dib iyo dhaaf wuxuu nagu soo maray waan ognahay ninki hal maalin la soo booqday waan ognahay ninki hal maalin wax noo galay waan ognahay maanta ani waxaan ku soo gabeynaya wiilkan awdaaqo inaan nala qaadaan wax aadan gali kale dhisaayna ma aha muunyo iyo si kastaba ogaadeen oo dhan baa dhisi inaan nala qaadaan waana ugub shantan maanta haduu waxba qaban waayo شانتا كالا ويل عوض اغبان كفير نينا شانتا كالا ويل عوض اغبان كفير نينا مركا انو باكوبي هوري نوغا رونا عضو يا لغا يابا عليكم ورحمة الله وبركات وعن اوغا هاي ماشان مانتا ان ايسوو مادين داد ملك لدوانكي مادين او مانتا ايسوق تاي او saqa wado dan ay mesh inta joogan iyo cawda qalabo say duqeyda ni shagan duqeyda ni baween ani magacay idris cali daar baali dhaa dadka in garnaynin dadka badi way garnaayaan waxaan u taaganahay kursiga mca saqa wado oo dadka jooga maanta ay u badan yihiin dadka maanta mesh joogan 80% saqa wado way marka saano soo dhaweeyseen waad ku mahadsantihiin soo dhaweynta waa niga filanaynay waa tii aan meesha u imaanay oo aan nii soo gaarnay barnaamijkana waa nili sheegay annaka siyaasadaasaan u joognaa maanta application baan keennay meeshuu dadka annagay joogaana application u keennay applicationka saaqa wadna cowdaaq oo dhan baa fadhiya cabdigaamna maanta cowdaaq uu ku idili soma marka meesha ka imaatay application-keeda ad qaad ama maanta joogtaa haddaa dheerdheeray ka imaatay haddaa halley ka imaatay haddaa dalley ka imaatay application-keeda shalay waa la soo qaaday adna maanta inta ka qaad haddii weli meesha aana gaarina haddee intan baa ku filan oo qaada laakiin anaga waxaan ii sheegayaa waxa weeyo waa ognahay dhibka ku hayo waa wax gacantaada aa kula imaatay eegii lagu dhaho qof dooro qof wax u qalma meesha ma dooranaysine kan kugu soo xogaa dooran kan kugu soo xogana ninku hore ka calacali doono waa adi taabay haddana inkaa ku dhacday intii weli meeshaa la gaarin oo kuuraha jaabku uu kuugu jiro waxaa habboon inaad si fiican u fikirto oo aad tiraa ninkani soomaali ma aho aye laakiin waxa wuu ii qaban dhulka adaa rabaa ruuxuna u doorto marka waxa weeye ka hortagga oo dhaqan xumida haddaa la joogaa haddaa dowladda soo dhisaayaa dowladdii hore way si dabagaafanaysaa
دولت هادا لا دسايو وعافي عن انات اوفيكيرتو او اترى هادو ورمت كيب باهيدي اذا حفيزها دولت كيني جين كرا او ساوى هاليو قبان كرا وذوكتين MCA الرميس وعاويو وركو كاقادي دولت دو كوكو جيني وحودي ور وارد که انکی ماده دیپ کم باهی سایه حلق بتو. مرکه نن رجعه وعوی وان نن هوشی زیک صبح باهی. آنیگر اسم امری حدین کرسی ساقا ود انکو گله استو. وحلا داری او اند ارکایان انان قبلا و هوا. حدی ربی دید او الهی نگر سیو. مرکه هذه قبيل وحكو مجلايو وحكو جلي معويو روح قمن أو دول كذا أو ضرطه وعويو بالعادن كا لما جاركه لكن الروح عن وحكو أم في عكرا أو حق هذا وحو عادل لج لجسمين لكن نيجي سكول كودسو أو بيكو كانوا أو استال كودسو روح شخصي وحبا أمو قبانين محو قبته داد جمع إيه يوحو قبته مركب وحيالها إنا نحل سار الدونو أو عدكي إنا أنقود بين دونو أو دولد دسوق ليس أن لكاشن دونو يعني تلا هذا كجرنا ور حدا حدا هلا تشدو حدا يتلا كل سمان تاي تلا حدا هلا تشدو أو ماشي سانك آنيغا كيني روح ايغو كوسامناي وا روح كو كلسونتا الربا انو كوسامي او سان او كو كينو اني سانكا اني كيري وا واي ساقا وود روح لو ايغا بدل انا ما غيرناي ازمنا اماني ايغان ايغان سالي هينا دالا يراد الى تاغان انا وا اند اند وانا فيري اه ماركا روحنا وعلى ودورتها روح دنجود ولا ودورتها روح عدو كرسي أو دن شخصي كرا سنة يو والنصيب درو مركا وعوي يو روح جمع الوسو قلي إنه جمع وحكو قبطو يا اسكفي عن أو وعلى أركا يو قبطو تانا وانكو تلجرنا لعبد القاب وأغنى إليمان روح كسو قكو بنيهي أو ميلا رادير لغي ماذي وعوي أرنت عيدا إن أنا لقى الدين أو دتك ما أنت ماشي آمانين أور جلسين أو أتر هذين ساقا وود نمبا ما أنت يا لو وانقلع أو جابك لو جلي وحك لو دوي ما أنكر ملهو معلد أي معلد أي معلد أي ولا المعلد قالوا الرين موجي قال معان ماله عبد الجاب وعساقة وود أو كبر زي مجرى وعكلا مجرى هذا وعكلا دوجرين كلام عال مجرى مركا تاس وتاس أتبني وما دعينا يا سودوين أنا سودوين سين ما أنتو أمبارا باللون وليس بجارين مركا باش واسيل لا دار باش واسيل أم باللون بته dib damara waan gaareena dabadeena waan gaareena marka waad ku maasantiin waad ku maasantiin waad ku maasantiin taano soo dhaweeyseen marka waan soo gabagabeeyneena xagaan si mareena wa billahi tawfiq assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh هاي مركن و Sosalen.
Oh, damn it.